qu'un sort de temps. Un sort de temps. Chaleur qu'un temps. Hasta la vittoria sempre che hai. So dovuto mel bacciotti. So dovuto. Hasta la vittoria sempre che hai. So dovuto mel bacciotti. Nigeni la lei wa abrakan. Wa la va in andaglo. Udbo tarikhia. Manta so dovuto fesla al wara bi argisa. Che so jidi. He's a very good politician, very strong politician man. وحن دون يعقد بدي سي وح إن أن كلبه أن وحن يلقى في صدام. نكمل إلى هلا يو أبغى كم ويان وان في عنا هاي عفي ما تبان كبا أت بنو فرح سنة هاي أخل كي ينشوا كوك صلابته. وحن ده السنة يي قطبا وشيري فاصل سودوينتي قيمة بدنات قاية بدنات دتك شعب كسومال لاني آد فرح بدنا أي فيصل سودوين إيربورك وسقى عجيب كنا قطلا يا أبو ليري ورسودوينتي تعلى قوام حي ما فيلين مركب وحن باتشروين فيصل خطبة تاريخي أه وسمولي أخرين أيو مانتو أخرين الشعب كيس سومالي لان فيصل is a politician. Faisal Ali Warabe was siyasi. Badana waxa leela madaxweyne dictator ah, madaxweyne askari ah, madaxweyne qabiil lagu keenay, madaxweyne 4.5 ku yimid iyo kaniyo. Laakiin Faisal waa madaxweyne ay ummada Soomaaliyeed oo dhan South iyo North ba, Somaliland iyo Somalia ba ay san fahmin dariiqada ku socdo iyo waxa uu ka hadlayo iyo siyaasadda uu ku saleysan yahay. waxaan ahay dadkii weli waa way maskax yar yihiin faisal dadku waxay weystaan inuu waalan yahay anigu waan la kulmay waan la shiray waan la hadlay hadalkiisuna waa transparent marka siyaasi markii la sheegayo soomaaliya allay raxma maxamed ibraahin igaalo ah siyaasi kale soomaaliya weligeed sooma mar siyaasi markii la sheegayo soomaaliya wuxuu ahaa maxamed ibraahin igaal waxaa ku soo xigay cabdirsaq xaaji xuseen cabdirashiid sharmaarke aadan cabdulle siyaad barre qofkaa ritidde siyaad barre dictator waa siyaasi maaha real politician siyaasi soomaali ay yeelato number one ah waa maxamed ibraahin igaal waxaa number allahi raxma waxaa number two ah cabdirsaq xaaji xuseen prime minister ahaan jiri waxaa four gelayo waxna waagii talyaaniga fudushaari shaqayn jiray cabdulaahi ciise number four uu gelaya maanta intaa oo dhan markaan isku darno nila hadlayo oo na odhanayo faisal waa siyaasi faisal maanta soomaaliya wuxuu ugu jiraa boos ka fiican kii maxamed ibraahin igaal faisal sabirkiisu wuxuu ku socdaa konton sano dambe ilaahay cimrihaasi faisal is well prepared faisal waa nin siyaasi ah maaha nin qabiili ah qabiil wula dagaalaa lama oran karo waa garxajis faisal waa somalilan waxa marka pointka aan rabaa inaan nigala hadlo oo aan ka dhawaajiyo ka muujiyo faisal shaqo weyn buu soo qabtay khudbadiisa way ku dhantahay anigu waan joogay waan arkayay markuu dhaarinayay farmaajo uu yiri tuqraabadaa ka dambaystay iyo wax walba wuu dhaartay farmaajona waa aaminay marka faisal waxaan ka dhadhamiyo taabtay wax ka soo baxay shirkii garxajis shacabka somalilan sicir barar wax walba kood buu ku taabtay wuxuu yidhi dowladdu maanta jirtaa haddaysan shaqayn karin lama sugayo yidhi hadday ummadda u shaqayn karin lama sugayo anigu jeegaan waxaa waadiiday dowladdan aad iyo aad baan u ammaana waxaan saaxiib lahay axmed bile oo maanta hargeysa joogo oo ah gudoomiyaha madaxtooyada waa nin saaxiib aan na isku dheernay aad iyo aadna waa wada hadalnaa ilaa heer waxaan gaaray securityga inaan wareysto somalilan waxaan isku diyaarinayay somalilan inaan aado waan fiiriyey waan la hadlay dhan walbaan dhigay wax walbaan dhigay maamulka dowladda kulmiya wax walbaan fiiriyey kanan fiiriyey I don't have interest politician maaha dadkani way iloobeen reer somalilan midnimadoodii متعلمين تودي
taqtaradoodii injineeradoodii heykalka dowladda iyo shacabka way iloobeen. Maanta dadka xukunka haya waxay moodaan inay halkaa ku fadhiyaan maskax xuman nii sheegaya inay ku fadhiyaan inay yihiin subeer awal. Jeegaanba waa laga yimid. Waxay xukunka iyo kursiga ku fadhiyaan iskaga dhicinayaan inay super power yihiin oo subeer awal yihiin way lunsan yihiin. Alkibriyaa lillaah. Ninka maanta ku hadlaya cudod oo oranaya dowladanahay ciidanaan leeyahay subeer awal baan nahay jeegaan baan nahay qofna ma joojinin wuu lunsan yahay. Waxaa laisla wareegaya Faisal waa la xirayaa waa la taabanayaa car ninkii ku dhaco Faisal xiro anaa dhahay Faisal waa la xirayaa maxaa dhahay ergeysa laygu yiri waa la xirayaa. Maantu haddaan u dhigno sidaad qabyaaladda ugu dhigeysiin maantu garxajis wuu soo jeestay. Garxajis ceelaaf weyn hawdka meel walbo ilaa Muqdisho garxajis wuu soo jeestay. Waa adigkaa nii dhigayaa sidaad qabyaaladda ugu dhigtiin. Waxaa markani oranaya waxaa la gaaray xaqa wuu soo dahaa laakiin wuu soo daahira. Maanta waxaa la gaaray adduunweynaha ogaadeen in ay politician leeyihiin Soomaaliya iyo Soomaaliland. Siyaasi weeyaan Faisal. Soomaalilana ka go-on mana Faisal iyo garxajis haddaysan doonayn Soomaaliland daqiiqad ma qaadateen. Garxajis siyaad bar uu ka saaray dalka. Marka waxaan leeyahay raggan Muuse Biixi iyo siyaasiyiinta sheegana iyo madaxweyne ku-xigeen iyo kulli iyo dadku waa inay nii kala saarnaadaan iyo cirra xataa ku dara. Laakiin maanta garxajis hadduusan doonayn Soomaaliland ma horeeyeen kufsi iyo waxaa ku jiro leedeen gaani oo nigu geerisheeyo. Hadduusan garxajis ahayn calan Soomaaliland lama saareen. Hadduusan garxajis ahayn lama wada joogeen Hargeysa Burciyo meel walba. Hadduu garxajis Soomaaliya doonayana daqiiqad kuma qaadanayso. Garxajis maaha islaantan gabowday iska hadlaysa lacag badan ka suubisay dadka Soomaaliland isbitaalada dhisatay ee iska dhigaysa wadaniyad ee ku leh Soomaaliland. Soomaaliya Soomaaliya iyada ahayd oo ku raaxaysanaysay liido iyo jubba iyo meel walba islaanta waa garanaysay. Google gala waxaad arkaysa iyadoo minijiib xiran naarseed doktoray noqotay waxay ku noqotay xoolihii Soomaalida. Marka waxaan leeyahay garxajis hadduusan doonayn Soomaaliland Soomaaliya lagu naqnaya. Garxajis hadduusan doonayn Soomaaliland iyo Soomaaliya wallahi Itoobiyaana la naqnaya waxaa la naqnaya Sawaaxili. Laakiin I'm very happy Faisal waa la kulmay waa la sheekaystay dhalinyarada u sheegay khudbada Faisal dhegeysta iraha dhegeysto wadani dhegeysta kulli dhegeysta coalition party subia ucud iyo wadani isku darsama ka gaara wadankan burburooyo ka gaara wadankan qabyaalada lagu abuurayo ka ilaaliya ka qabta raggan u soo xirtay dhaqaalihii ummadda iyo sicir barar iyo inay dadka dhiig miirid ku noqdaan waa vampir waa vampir jeeganta. Ha laga gaaro wadanka ha laga qabto ha la shiro ha lagu noqdo gacan libaax banaanka lagu shiro meel baa lagu shiro exile government iyo waxa maaha gudaha waa siyaasadda laga soo celiya. Faisal guul buu soo hoyay. Faisal waa siyaasi waa madaxweynaha garxajis hasta la victoria sembra ka qaadasho macasalaama.